بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيارته هو ذا النقالة الصعوتة يكسو دواد الدعوة ديال وررك هبين نمو ايجان الكام فاميليا وهبين نمو اي سنين يسوق ليسو تاريخ دو صدح يطبان كابش اللباد لبدا كن ايو لبي اللباتانك وضبال الدعوة ديال هدو الله يدمو وركن هبين نمو ادكو مغلي دونتان نوحا كمن نغن دونا wararkii u dambeeyay dagaalada ka soconaya deegaanka canfarta ee dalka Itoobiya iyada oo goobta milixda laga dhoofiyo ee caanka ku ah gobolka canfarta lagu soo waramayo in xoogaga Tigreega ay ku dhow yihiin maamulka canfartana mar kale ayay war soo saareen ay qeyladaan ugu dirayaan dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladdaasi jabhada xoreynta Oromia ee Ola ayaa la sheegay in lagu arkay jidka isku xira ama xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Kenya iyada oo wadada u kala gooshta labada wadan ay baabuurta ku joojinayaan Kongareeska dalka Mareykanka ayaa iyaguna meel mariyay qaraar ku baaqaya in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dawladihii ka qayb qaatay dagaalkii 15 bilood ka badan ka soconayay gobolka Tigreeya dhinaca iyo Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdullaahi Kulane oo ku magac dheer Kulane jiiskana tirsan hay-adda NISA ayaa labaduba shahaadada musharaxnimo ee xildhibaannimo waxa ay ka qaateen magaalada Duusa Mareebe. Dowladda Mareykankana waxay mar kale digniin aad u culus ay ka soo saartay xiisadda ka taagan dalka Ukraine iyada oo Ruushkana u dirtay fariin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaalaad ku maqli doontaan warkeenna ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba daawadayaal aynu ku bilowno, waqooyiga dalka Itoobiya gaar ahaana gobolka canfarta dagaalo aad u khalaad ayaa weli ka soconaya. Dagaaladani oo u dhexeeya ciidamada canfarta iyo kuwa Tigreega ee duulaanka ah ayaa waxa ay soconayaan muddo ka badan 3 toddobaad iyada oo si weyn dhinacyada ay isugu hoobteen magaalooyin iyo deegaano muhiim ana la kala qabsaday. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin in ay la wareegaan deegaanka milixda caanka ku ah ee lagu magacaabo Afdera, sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen in ay qabsan doonaan magaalada Sardo oo ay marto wadada isku xidha wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Waxa ay wararku sheegayaan in deegaanka milixda caanka ku ah ee milixda laga dhoofiyay gobolka canfarta ee lagu magacaabo Afdera in dagaaladu ay soo galeen, isla markaasina ciidamada Tigreegu ay iska difaacid xooggan ay kala kulmayaan ciidamada qaybaha kala duwan isugu jira ee ka soo jeeda deegaanka canfarta. Iska difaaciddan ayaa waxa ay jawaab u tahay kadib markii ciidamada Tigreegu ay ku soo dhawaadeen jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Axmed Kolleyta oo ah madaxa xafiiska isgaarsiinta ee deegaanka canfarta ayaa u sheegay wargeyska The Reporter in dagaalka uu weli ka socdo 5 degmo oo ka tirsan deegaankooda canfarta. Ismaamulka canfarta ayaa 7 toddobaadyo ka hor waxay ku dhawaaqeen in TPLF ay gudaha u gashay deegaanka lagu magacaabo Kilib Riisu oo xuduud la leh gobolkaasi Tigreeya. Dagaalada oo ku soo fidaya gudaha canfar ayaa dhinacyadu ay kala sheeganayaan horumarro in ay ka sameeyaan furimaha hore ee dagaalka, balse canfartu waxay sheegtay in degmooyin dhowr ah ay gacanta u gashay xoogaga Tigreega ee duulaanka ah, isla markaasina sida daran uga dagaalamaya gobolka canfar. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Tigreega ay ku soo siqaan wadada xadiidka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, iyada oo lagu soo warramayo in ay ku soo dhowaanayaan magaalada Sardo oo ay marto wadadaasi weyn ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Axmed Kolleyta waxa uu sheegay waafayeenka canfarta in tirada guud ee dadka ku barakacay dagaaladani ka socda dowladda deegaanka canfarta ay gaadhayaan in ka badan 400,000 oo qof, isla markaasina deegaanka uu u baahan yahay taageero weyn oo ay ka helaan dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladdaasi isaga oo weliba sheegay in dagaalku uu yahay kii wada jir loogu jiray ee lagula dagaalamayay TPLF, isla markaasina uusan ahayn mid ka duwan, sidaasi darteed in ay xaq u leeyihiin in lala difaaco gobolka canfarta oo duulaan xooggan ay ku soo qaaday TPLF. Allayooyo oo isaguna ah iskuduwaha gargaarka bili aadminimo ee deegaanka canfar ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka iyo gobollada kale aysan taageerin gobolka canfarta ay TPLF la wareegi doonto magaalada Sardo oo ah marin muhiima, isla markaasina ay marto wadada weyn ee isku xidha wadamada Itoobiya iyo Jabuuti.
dhinac kale jabhada xoreynta urmiya ee oola ayaa lagu soo warramayaa in lagu arkay xadka ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Kenya jabhada xoreynta urmiya ee oola ayaa la sheegay in maalmihii u dambeeyay ay xireen wadada isku xidha Kenya iyo Itoobiya dadka deegaanka ayaana sheegay inay joojinayaan gabi ahaanba baabuurta u kala goosha labada dal ee xadkaasi ka tallaaba ciidamada oola ayaa waxaa la sheegay in wadooyinkaasi ay xireen iyaga oo baabuurta adeegsada wadooyinkaasi canshuur ka qaadaya oo ku soo rogay canshuur ay risiid dadka u goynayaan islamarkaasina risiidkaasi loo ogolaanayo inay wadada ay ku maraan darawallada ayaa waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay ciidamada oola ku sugnaayeen meelaha qaar wadada isku xidha Kenya iyo Itoobiya islamarkaasina iyada oo aan canshuurta la bixinin aysan baabuurtu tallaabi karin oo labada dal aysan u kala gudbi karin dadka safarka ah iyo darawallada ayaa sheegaya in oola ay la wareegtay jidgooyooyinkii iyaga oo qaatay wixii canshuur ah islamarkaasina ciidamada dowladda Itoobiya aysanba aagaasi joogin dowladda ayaana weli ka hadlin wararka sheegaya in ciidamada oola ay xireen wadada isku xidha Kenya iyo Itoobiya dhinaca kale aqalka kongareska maraykanka ayaa waxay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono wadamadii ka qayb qaatay dagaaladii waqtiga dheer ka soconayay gobolka tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya kongareska dalka maraykanka ayaa meel mariyay qaraar ku baaqaya in baaritaan lagu sameeyo dowladihii ka qayb qaatay dagaalka 15 bilood ka soconayay gobolka tigreeg ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ay sheegeen in dad aad u badan ay ku dhinteen intii dagaalada khalaad ay ka socdeen gobolkaasi kongareska waxay sheegeen in wadamo badan oo Itoobiya ka baxsan ay qayb ka ahaayeen dagaalkaasi islamarkaasina arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha lagu geystay waxaana ay ku sheegeen qaraarkan ay meel mariyeen in uu yahay mid lagu baadhayo tirada iyo kuwa ay kala yihiin wadamada qaybta ka ahaa dagaalkaasi dowladda Eritrea ayaa iyada la rumaysan yahay amaba si xaqiiqa loo hayaa inay si rasmi ah qayb uga ahayd dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi dowladda Mareykanka ayaana mar hore cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo socdaalka ah ku soo rogtay dalka Eritrea madaxda ayay ahay kuwa lagu soo rogay cunaqabataynta oo ah dhinaca socdaalka kongareska Mareykanka waxay sheegeen oo qaraar kale meel mariyeen lagu sheegay in uu qorshahaasi noqonayo mid sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo waxyaabihii ka dhacay gobolkaasi Tigreeg dhinaca kale intaasi hadii Itoobiya iyo warka Mareykanka uu soo saaray aynu ku dhaafno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulane ayaa waxay qaateen shahaadada xildhibaannimo oo muujinaysa inay yihiin musharaxiin u taagan xilka kuraas ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyey cabdullaahi aadan kulane oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed kana mid a saraakiisha lagu eedeeyey dilka ikraan tahliil faarax cabdullaahi kulane oo u sharaxan kursiga hoob eber 4 ayaa waxaa la tartamaya xasan cabdi jaamac oo la rumaysan yahay in uu yahay musharax malxiis ah iyada oo la filayo in uu kulane si fudud uu ku qaato kursigaasi sidoo kale guddiga ayaa shahaadada musharaxnimada waxay siiyeen siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah musharaxiinta sanadkani u taagan xilka madaxweynenimo ee soomaaliya cabdiraxmaan oo raadinaya kursiga hoob 138 ayaa waxaa booskaasi kula tartamaysa naciime xuseen cali oo iyadana la rumaysan yahay in ay tahay malxiis iyada oo la filayo in cabdiraxmaan si fudud kursigaasi uu ku qaadan doono dhanka kale waxaa shahaadada musharaxnimada la siiyey faarax cabdidiini oo isaguna ka mid ah wasiirada galmudug islamarkaasina u taagan kursiga hoob eber 7 doorashada kuraasta ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo maalinnimada berito waxaana la saadaalinayaa inay ku soo bixi doonaan dadka sida gaarka ah u calaamaysan sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdullaahi aadan kulane faarax cabdidiini saddexdaasi shakhsi ayaa lagu wadaa inay ku soo baxaan si kastaba cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxaa la sheegay in beeshiisu ay kursigaasi isaga u qoondaysay iyaga oo sheegay in dhibaatooyin badan uu soo maray sidaasi darteedna isaga ay u xusheen in kursigaasi uu noqdo filla soomaaliya ayaa la sheegay inay isku dayday in qorshe walba ay samayso islamarkaasina kursigaasi la seejiyo cabdiraxmaan iyada oo kursigan mar la sheegay in lagu daray
ان كوتادا دومركا او كسو غودباي كرسيغو ارينتاس ايا سكون ويداي سيده ان ورارك كو هيلينو عبد الرحمن ايانا بريتو جاليا كرسيغاس اسلام ماركاسين لا اميسن يحي ان او كسو بخي دونو dhinaca kalena dawladda Mareykanka ayaa digniin culus waxa ay u dirtay dawladda Ruushka iyada oo ay xisad ka taagan tahay waddanka Ukraine oo la aaminsan yahay inay Ruushku duulaan ku soo qaadaya aqalka cadee looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu sabtidii shalay u sheegay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin in uu duulaan oo Ruushku ku qaaday Ukraine uu sababi doono dhibaato baahsan oo soo gaadha aadanaha Biden ayaa sidoo kale Putin waxa uu u sheegay in galbeedka ay ka go'an tahay in xasaradani lagu dhameeyo dariiq diblomaasiyad la xiriira laakiin si taasi la mid ah ay ugu diyaar garoobeen xaaladaha kale ee iyagana la fili karo oo dagaal uu ka mid noqon karo aqalka cad ma aysan bixinin faahfaahin ku aadan in wada hadalkii khadka taleefanka ku dhex maray maalinimadii shalayto Biden iyo Putin ee qaatay muddada saacadaha ahayd uu hoos u dhigi karo halista dagaalka ay suurtagalka tahay in uu ka qarxo qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in xulufadiisa ay jawaab degdeg ah oo kama dambaysa ay ka bixin doonaan isla markaasina cunaqabateyn adag oo cawaaqib xun ay ka dhalan doonto ay ku soo rogi doonaan haddii Moscow ay ka dhabayso weerarka ay rabto in ay ku qaado dalka deriska la ah ee Ukraine. Dhinaca kale, in ka badan 10 waddan ayaa waxay ugu baaqeen muwaadiniinta ka jooga Ukraine in ay si degdeg ah uga soo baxaan sabab la xidhiidha suurtagalnimada dagaal daqiiqad walba ka bilaaban kara dalkaasi Ukraine. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah Mareykanka, Canada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Japan, Netherlands, Talyaaniga iyo Israa'iil. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballana hadduu la idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو عند لا تبيده الخير إلى المسلم وعلى كل قدير. السلام عليكم. أدار النور وانكم سلامي صلاة السلام وانكم سلامي صلاة كبعد وعن جالها إنا فكر كي مشك سوى ديبتو قصاب صن أبارتا وطن كأني هيستا أنا ما عيو وحن إلى محمد عم سحيري وحن دقانا وغدا كفيلدان كارهان ميالا ذهري سنكي بان دقانا وان كحما هي بقول كي وبقول abaarta sidii looga jawaabahayo waxaana keenaysa jawaab taaxun ee la bixinayo nimanka wasiirada ama gobolada xukuma ama degmooyinka xukuma yaan wixii madaxweynuhu diro ama masuuliyiinku diraan baan gaarsiinaynin oo intii taleefannada la dalsado yaa digdiyaha lagu dhex qayinaya waxaan codsan lahaa emergency waxa la yidhaahdo inuu madaxweynu soo rogo xag abaarta ku soo rogo inta abaarta laga baxayo ilaahay naga saarayo gobol kasta iyo degmo kasta 94 degmo ee jirta iyo inta gobol ee jirta 9 gobol iyo 11 gobol waxa ay garan mahaye inta gobol ee jirta in new borders ku wareejiyo ayaga u dhaama dadka yaqaana yacni kaaf yar oo ka cer yar saa darteed waxaan jeclahay in lagu wareejiyo ayagana la daba dhigo guddi maxkamadeed la daba dhigo oo daba socdo la daba dhigo adeer aanu taasaan soo jeedin lahaa abaartu saas ay ku xalisbi kartaa ilaahayna yacni la garab galo madaxweynaha iyo gaarsiiye fariintaas madaxweynahana ay ugu salaan odaygaas baan ahay 66 jir baan ahay waa fikray aada baan fikray nimankan iyo booliska wax dhaaman la heli maayo waan naqaanaa dadkeena waa dad yacni iska soo maasuq badan madaxweynaha waa la sirayaa wuxuu dhiibaa gacanta waa laga sii bixinayaa new borisku laakiin waa niman aaminaadle oo lagu aamini karo oo dadkooda ku dhex jira oo midalba degmadu ka soo jeeday baa raajka ugu geynhayaa adeero waxaan ka codsanaya inaad igu garata madaxweynaha arintaas asagana aad igu salaantid yacni fikirkaas hadduu xun yahay aad ad ad ewa tirtidaad u fiican yahay inaad yacni aad
السلام عليكم ورحمة الله. إلهي تكن أبارتك بحي، إلهي تكن أبارتك بحي، إلهي تكن أبارتك بحي. أولادنا الله إني جوجي، أولادنا الله إني جوجي. وقت رسق قبل سلام جونا من أحوالنا. وعن كرنا إن أنت لقد أيو أنت أبارتك جواب أيو. كل كي أبارك لغة بحان صون أن يال لكن هذا لقد أيو طبق قبل سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.